qiimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee halkan maanta nagala soo qayb galay gabagabaynta tababarkii shanta cisho ahaa ee halkan aynu isugu imanaynay. Waxaan kaloo halkan aad agaasimo guud ugu mahadnaqayaa macallimiinta cusub ee dhiigga cusub aynu rajaynayno inay ku soo kordhiyaan wasaaradda waxbarashada xagga macallimiinta, oo ah ardaydii shaqada qaranka ee difcaddii labaad oo iminka haddii la yidhi u bixi doona waxdhigista dugsiyada Somaliland. Shan cutub oo aad iyo aad muhiim u ah ayay ardaydu macallimiintanu halkan ku qaadanayeen. Casharadaas oo maalin walba aanu 8 subaxnimo ilaa 12:00 iyo barka aanu halkan ku qaadanaynay, duruustaas waxay kala ahaayeen xeerka macallinka, waxa la yiraahdo xeerka macallinka. Macallinow xeerka ku qabanaya iyo xeerka intaad wax dhigayso ku qabanaya ee aad ka fawjignaanaysaa inaad ogaato ama ku baraarugsanaato muxuu yahay. Wasaaraddu waxay leedahay xeerka waxbarashada macallinka oo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed laga isticmaalo, oo ay macallimiintu wada og yihiin inta ay macallimada ku jiraan wixii dayilqaaf ku ah ardayda laftooda ee ay wax u dhigayaan iyo iyaga laftooda wixii u keenaya ma og tahay dhaliil ama ay ku mutaysanayaan ciqaab inta ay macallimada ku jiraan haddii ay ku kacaan waxyaalahaasoo dhan buu xeerkaasu qeexayay oo u xambaarsanaa. Maalintii ugu horreysay baanu qaadanay deriskaas oo macallimiinta weliba aanu siinay wixii materiyal ahaa ama qalab ahaa ama sharciga laftiisii oo ay haddii la yidhi gacan ku hayn ka dhiganayaan si ay mar walba ay u jeedaaliyaan oo ay wax uga sii bartaan. Maanta oo ay u dambeysay waxay qaadanayeen tijaabo macallinimo oo shan gruub bay macallimiintan yaryari isu qaybiyeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya duruustii 4 cisho hore aanu soo qaadanay iyo maalinta shanaadba. Markaa bal hadda inay casharo tijaabo ah koox waliba intay isugu tagto oo tayo leh ay sameeyaan, kadibna marka ay dhammaystiraan casharada ay sameynayaan koox waliba iyaga oo raacaya nidaamkii halkan ay ku soo barteen, in ay bal hadda iyagoo iska dhigaya ardaydii intooda kale kolba gruubkaas ama kooxdaas uu macallin ahaan u kaco oo uu u gudbiyo inta kale, iyagoo inta kalena ay yihiin ardaydii wax u dhigayay. Wixii dardaarana ee aada u farayso dalka oo dhanna tababarkan wuu ka socdaa dabcan. Marka waan kugu soo dhaweynayaa si aad aray guud u tiraahdaan. Kaliyaan waxaan jeclaan ku dardaaro, macallimadu waa shaqa adag wey, runtii shaqadu adag weyaan, laakiin waa shaqo dee nashaad leh weyaan oo firfircooni leh. Hadduu qofku sideeda u qabta laakiin weyn, subaxii oo dhan arday baad la joogaysaa, ood barbaarinaysaa, xood baraysaa, fikirkiisa iyo maskaxdiisa wax ka bedelaysaa. Marka ka tagtana adigii baa soo diyaargaroobay, casharadaa diyaarsanaysaa, dee macallinka waa inuu diyaarsanaado, waanad ku fikirta inay su-aal kasto maskaxdaada soo geli karin ardayga ku weydiin karo. Marka dee ma garan inaa ceeb maaha, macallinku dee xaaraanka maaha ma garanayo, laakiin inaan hadda wax kale u sheegin ba ayaa labada dhibaata. Markasta waa inaad waa diyaar haataa, diyaarna waxaad ku haanaysaa casharada inaad soo akhrido, su-aal kastoo ka iman kartaa oo aad soo weydiiso, kadibna ardayga marka aad u jawaabto. Marka habdhaqanka toosan carruurta inaan barno, class managementkeeduna waa muhiim weyn. Classkaad ku jirto haddii ardaydu hadasho eedda macallinkaas kale maaha ardayda, maaha ardayda, attentionkooda inaad u haysaa la doonayaa, discipline-kooda inaad ilaaliso, xeerkii ruulkaad class ku maamulaysa maalinta horeysaa tagtaanba halkaa ku qora. Marka ardaydu inay sinaadaan sharciga, markaa mid ku fuliso kalena aad ku fuliso, imtixaanka markaa qaadsaan si cadaalad u qaadaan, responsibility-gii idinku wax weyn markaa classka tagtaan, cashirkiina diyaarsada, idinkuo garanaya maalinta waxaad dhigaysaan. Marka ardayga u dhigtaan intaanu classka dhammaanna weydiiya, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad si daacada qarankiina ugu shaqayn doontaan. Tiin hadhow doonaysa inaad macallimada sii wadatana kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka idin diyaara waa la idin tababarayaa.